بسم الله الرحمن الرحيم سلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته كل أنتم معنا ونحسن داود يالكسو دواد وروحان معرضة يسو مالذة دكتية عالم كإنت دكالي ديكايني هل كانت ستو صورك وقد داوان يسو شاشة تلفزيون عالمي كستا تي في حرمت تلفزيون كل يهمي قلادة هرقيسة magacay waa maxamed soomaali waxaan ahay wartabiyaha caawa warka aad daawan doontaan qodobada ugu waaweyn daawad yar waxa kamida dhawaan ayaa ahayd markii xisbiga mucaaradka ee wadan xubintii uu matalaysay gudiga doorashooyinka Soomaaliland uu isku casilay si iskiisa hadaba xisbiga mucaaradka uu ciid ayaa maanta soo jeediyay inaysan aqbalin iscarsiiladaasi warbixin arintaasi ku saabsan ayaynu ku eegay inta tan socoto gudoomiyaha barnaamijka shaqo qaran ayaa ku dhawaaqay ardaydii ku guuleysatay imtixaankii ugu galeen barnaamijka shaqo qaran dibadis lagu sameeyay gagida diyaaradaha ee gobolka Sanaag warbixin ayaynu ka eegnay inta tan socoto shirkadaha Somtel iyo Talasom iyo sidoo kale ururka isgaarsiinta ee shirkadaha ay ku bahoobeen isgaarsiinta ee Sato ayaa si wada jir ah u soo dhaweeyay go'aankii ay maanta ka gaareen golaha wakiilada Soomaaliland xeerka ay ansixiyeen ay wax ka bedelka ku sameeyeen ay ku saleysnaa isgaarsiinta arintaasi warbixin ku saabsan ayaan ka haynaa daawadayaal intee tan socoto akhbaaradka caalamka qodobada ugu weyn ee ay ku jireen ku eegna waxa kamida daawadaya dalka Itoobiya ayaa kala baxay safiiradii u fadhiyay dalalka caalamka qaar kamida saraakiil sarsare oo ka tirsan boqortooyada dalka Saudiga ayaa xabsiga loo taxabay sababta xabsiga keentay ayaynu ku eegna warkeenana intana qodobada si qodob kale daawadaya u gudagalin ku soo dhawaala qadar haya siisa